dadka sharciyeedka naafada qaranka Soomaaliya. Maanta taariikhdu waa 17-da bisha Mudane guddoomiye anoo ku hadlaya magaca guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka ahaana guddigii loo xilsaaray dib u eegista iyo qabyotirka hindisa sharciyeedka hay-adda qaranka naafada dadka. Waxa aan maanta golaha la wadaagaynaa xeerka qabyotirka aanu marsiinaynaa akhrintii saddexaad aanu doonayna baarlamaanku maanta inuu u adeeyo xeerka naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo aan in badan sheegaynay in loo qabo baahi jirta. Madala guddoomiyaal, madalayaal, kadib markii aan si ballaaran wadatasho la yeelanay ururada matala dadka naafada ah, qaybo ka mid ah iyo shaqsiyaad ka mid a dadka naafada ah oo isugu jira dad aqoonyahana iyo kuwo culimo ahba, markaanu fiirinay soo ogaanay xogta iyo xaaladda ku jirta, markii aanu dib u eegis ku samaynay codsigii guddoomiyaha ee ahaa bishii November ee ahaa inaanu dib u eegid iyo baaritaano ku soo samayno shuruucdii hore, haddii ay jiraan shuruuc hore oo dalka ka jiray oo ay lahaayeen naafada, waxaa soo baxday in aysan jirin sharci hore oo naafada Soomaaliya ay lahayd ee shaqaynayay marka laga reebo xeerkii ciidanka militariga Soomaaliya ay lahaayeen naafadaasi ay lahaayeen. Sidoo kale codsiga guddoomiyaha waxaa ku jiray inaanu wax ka ogaano dalalka dariska ah waxyaabaha ka jira iyo shuruucda ka jirta ee naafada xaaladooda. Baaritaan kadib waxaanu ogaanay in ay jiraan hay-ado madax bannaan oo u shaqeeya dadka naafada ah u adeega oo dadkaasi ku matala xaaladahooda sida ay u dabooli lahaayeen iyo baahiyahooda. Madala guddoomiye, madalayaal, waxaa innaga maanta diyaar naga ah qabyotirkii aanu soo qabyotirnay hindisa sharciyeedkan, kaas oo u adeegi doona naafada Soomaaliya meel walba ay joogto, aana kala saarin naafada nooc walba ay tahay, iyo weliba booliis iyo shaqooyinkooda waxay amba militari ha ahaadaan amba booliis ha ahaadaan amba shacab ha ahaadaan, naafo ku dhashay amba naafeeyay intaba. Haddana waxaa u gudbayaa qodobadii wax laga bedelay. Madala guddoomiye, inta aana taa guda gelin waxaan u sheegi lahaa xubnaha baarlamaanka ee halkan fadhiya, xeerkani wuxuu ahaa 22 qodob ayuu ahaa, 9 ka mid ah ayaa wax laga bedelay, waxna lagu kordhiyey, 13-ka kaletana sidoodii ayaa lagu qaatay. Farqooyinka qaar lama taabanin, qaarna waxbaa laga bedelay oo lagu daray. Marka taas lacajligeed waxaa jirtay guux ka dhex yeeraaya baarlamaanka oo ahaa waxyaabo ka maqan naafada iyo noocyadeeda. Taasaan marka ku xallinayaa oo ku daboolayaa in hindisahani uu yahay hindise xeer sheegaya laga soo qaatay intii markaa loo baahnaa in wax laga yiraahdo. Qodobka marka waxaan gudagelayaa nuqulka asalka ah, qodobka gobolhiga, qodobkiisa koowaad, garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkooda kala duwan. Halkaa waxaanu ku soo gudbinay keliya tirada dadka badan, maadaama ay maanta tirada dadka sii badatay, dadka badan ee la nool naafanimada heerarkooda kala duwan ee hareereeyeen caqabadaha naafada. Isla qodobkaas ee farqadiisa shanaad wuxuu qorayaa asalka qabyotirista sharciyada jira ee dadka naafada, loona dhiso hay-ad matasha una dooda xuquuqdooda raadisa fursado waxbarasho, shaqo, tixgelin gaar ahna u helaan qoondo fursad kasta oo bulshada inteeda kale u furan. Wax yar baa qorni qoraalka laga bedelay, waxaa lagu qoray loo dhiso hay-adda u dooda xuquuqdooda u raadisa fursado waxbarasho, shaqo iyo tixgelin gaar ah si ay u helaan qoondo fursad kasta oo bulshada inteeda kale ay iyaguna helaan, dadka naafadana ay helaan. Qodobka 7aad, garwaaqsan in
ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah u tayeynayo dadka naafada si ay fursad kasta u helaan iyo dheelitiran garwaaqsan in ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah hoos ugu dhigi doono amaba dabar jari doono caqabadaha haysta dadka naafada ah ee ka hortaagan in ay helaan fursado la mid ah dhiggooda caafimaadka qaba amba dhiggooda aan naafada ahayn. Qodobka sideedaad ee xeerkan waa la tirtiray. Qodobka sagaalaad wuxuu sheegayaa garwaaqsan in qabyo qoraalkan uu ilaaliyo sharafta iyo karaamada dadka naafada ah uuna xoojinayo in ay noqdaan muwaadiniin leh xaquuq la siman. Inta kale hay-adduna waxay u taagnaan doontaa dhammaan xaquuqda dadka naafada ah iyada oo aan loo kala soocin labiyo dhadig. Sidana loo qoray garwaaqsan in qabyo qoraalkani uu ilaaliyo sharafta iyo karaamada dadka naafada uuna xoojiyo in ay noqdaan muwaadiniin leh xaquuq la siman. Inta kale hay-adduna waxay u taagnaan doontaa doonista dhammaan xaquuqda dadka naafada ah iyada oo aan loo kala soocaynin lab iyo dhadig, rayid iyo ciidan minna. Qodobka labaad ee muxuu ahaa sharciyeedka waxaa la dhisay hay-ad heer federaal ah oo u xil saaran arrimaha dadka naafada ah oo lagu magacaabo hay-adda dadka naafada ah. Hadda kadibna waxaa loogu yeeri doonaa hay-adda dadka naafada ah. Waxaa loo qoray sidan in yar baa lagu daray in hay-addan hay-adda qaran ee dadka naafada ah ayaa loo bedelay, waxaana loogu yeeri doonaa hay-adda qaran ee dadka naafada ah. Qodobka saddexaad, hay-addu waxay yeelanaysaa guddi fulin oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen, xoghaye guud, laba xubnood, wadar ahaan shan xubnood oo saddex ka midana waa inay ahaadaan naafo. Meeshan waxaa la bedelay qodobkaas, waxa ay yeelanayaan guddi fulin oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen, xoghaye guud, laba xubnood, wadar ahaan shan xubnood, dhammaantoodna waxay noqon doonaan dadka naafada ah ayay ka iman doonaan iyadoo loo eegayo aqoontooda. Isla qodobkaas ee farqada saddexaad ja, waxaa hoggaanka hay-adda dadka naafada ah lagu magacaabaa laguna ansixinayaa xeer madaxweyne kadib soo jeedinta wasiiradda haweenka iyo arrimaha xaquuqda insaanka iyo ansixinta golaha wasiirada, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib soo jeedinta wasiiradda haweenka iyo horumarinta xaquuqda insaanka, waxaa hoggaanka hay-adda ansixinaya golaha wasiirada. Xilka qaadistana waxaa loo raacayaa islahanaankii la marsiiyey ansixintiisa. Sidaasaa qodobkaa loo qoray. Isla qodobkaa farqada ha muddada xilhaynta hoggaanka hay-adda wuxuu ahaanayaa afar sano. Markii hore shan baa laga dhigay, laakiin soo jeedintiini markaa la daba raacnay sideedii ayaa lagu soo celiyey. Qodobkaas ansixintu wuxuu noqon doonaa xilhayntu wuxuu noqonayaa haddii ilaahay idmo afar sano. Farqada afraad xarafkeeda ha waa la tirtiray. Qodobka shanaad, xilka iyo waajibaadka hay-adda dadka naafada ah. Ka talasiinta iyo ku gacansiinta xukuumadda federaalka arrimaha ku saabsan ama saameynta ku leh dadka naafada ah, waxaa qodobkaas loo qorsay. Hay-addu waxa ay door muhiim ah ku leedahay howlaha lagu curinayo oo lagu saxayo ama lagu soo midaynayo shuruucda dalka ee khuseeya dadka naafada ah, in hay-addu iyadoo awooddaas ay leedahay curiso, samayso, soona saarto. Xarafkaas ta wuxuu sheegayaa qodobkaas xarafkiisa ta ka talasiinta xukuumadda federaalka midaynta arrimaha ku saabsan muddasa sharciyeed kasta ama wax ka bedelidda shuruucda jira ee saameynta ku leh dadka naafada ah ee heer federaal iyo heer dowladeedba. Hay-addu qodobkaas sidan ayaa loo qoray. Hay-addu waxa ay mas-uul ka tahay hubinta in xafiisyada dowladda iyo goobaha caamka ee dadweynaha ay yeeshaan marino ama qaab u sahli doona dadka naafada inay soo geli karaan. Isla xarafkaas qodobkaasi ja laga talageliyo qorsheynta iyo qaabaynta qorshe hawleedyada wasaaradda sida gaarka ah u khuseeya adeegyada dadka naafada, ayna wasaaraddu warbixin lix bille ah
ay siiyaan fulinta qorshayaashaasi. Qodobkaas sidaa waa loo qoray in wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladdu wixii shaqadooda ka khuseeya dadka naafada ay hay-addu kala tashadaan xilliga qorshaynta, marka ay fulintu timaadana in hay-addu ay door ku yeelato arrimaha howlgalka ah. Qodobka saddexaad farqadiisa oo sheegista wixii howlo kale ee loo idmado ee khuseeya danaha dadka naafada ah. Hay-addu waxaa qodobkaa loo qoray sidan: hay-addu waxa ay qaban kartaa wax alla iyo wixii dani ugu jirto dadka naafada ah ee xeerkaani uu tilmaamayo, madax bannaano inay qaadato. Qodobka lixaad, qaabdhismeedka hay-adda ayuu ka hadlayaa dadka naafada ah. Hay-addu si ay hawsheeda u fuliso waxay yeelanaysaa bil guddi sare oo maamul hay-adda dadka naafada oo ka kooban shan xubnood. Guddiga sidan ayaa loo qoray: guddi sare oo maamul hay-adda qaranka dadka naafada waxaynu ka koobnaan doonaa shan xubnood, dhammaantoodna waa inay ka yimaadaan dadka naafada ah, oo macnaha madaxda guddigaas hogaaminaysa inay noqdaan dadka naafada ah ay ka yimaadaan. Sidaas ayaa halkan aanu isla garanay. Isla qodobkaas xarafkiisa ta, agaasimayaasha iyo hawlgallada kale ee loo baahdo waa inay magacaabidooda noqoto mid jinsi ahaan lab amba dhadig isu dheelitiran. Agaasimayaasha iyo hawlgallada kale ee loo baahdo waa inay ku jiraan qaybo ka duwan dadka naafada ah, kuwaas oo lab iyo dhadig labada leh, dad aan naafahayn inay ku jiraan madaxda kale ee la qaadan doono. Isla qodobkaas qodobkii farqadiisa afraad, xeer hoosaadka ku xusan farqada labaad iyo saddexaad ee qodobkan waxaa lagu soo saarayaa xeer wasiir wasaaradda haweenka, kadibna waa la soo jeedinaa qodobkaas bataatanba meesha waa laga saaray, waa la tirtiray farqada afraad ahaa. Qodobka sagaalaad ee xeerkan ayaa wuxuu sheegayaa magacaabida guddoomiyaha hay-adda dadka naafada waxaa la golaha wasiirada kadib soo jeedinta wasiirka wasaaradda haweenka, waxaana lagu soo saarayaa xeer madaxweyne jamhuuriyadda federaalka, waxaana lagu faafinayaa faafinta rasmiga ah. Halkan waxaa lagu qoray, waxaanu ku soo qornay, kadib ansixinta golaha wasiirada ee shanta xubnood ee hoggaanka hay-adda guddoomiyaha waxaa digreeto ku soo saaraya madaxweyne jamhuuriyadda, waxaana lagu baahinayaa faafinta rasmiga. Xilka qaadista guddoomiyaha waxaa loo raacayaa isla hanaankii lagu soo saaray markii hore xeerkii lagu soo saaray ayaa loo raacayaa xeerkii lagu dhisay in xilkana looga qaado. Magacaabida guddoomiye ku-xigeenka waa qodobka tobnaad ee farqadiisa labaad waxa weeye magacaabida guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dadka naafada waxaa soo jeedinaya wasiirka wasaaradda haweenka, waxaana ogolaanaya ama lagu magacaabayaa xeer ra-iisul wasaare, kadibna waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga. Kadib ansixinta guddoomiyaha, sidan ayaa loo qoray, wasiiradda ee shanta xubnood ee hoggaanka hay-adda guddoomiyaha ku-xigeenka dikreeto ku soo saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, waxaana lagu baahinayaa faafinta rasmiga. Xilka qaadista guddoomiyaha iyo ku-xigeenkuna waxaa loo raacayaa isla hanaankii loo soo magacaabay. Qodobka koowaad iyo tobnaad, shaqaalaha. U tartamada shaqaalaha hay-adda dadka naafada ah ee joogtada ah waxa uu noqonayaa tartan furan, mudnaan gaar ahna la siiyo dadka naafada ah, waxaana lagu faafinayaa warbaahinta dalka si daahfur ah oo isku dheelitiran dhanka jinsiga kuna salaysan aqoon iyo xirfad. Kadib inta kusoo gudubta imtixaanka ayaa hay-addu dejisay waxaa loo magacaabayaa xilka ay ku guulaysteen. Halkaa waxaa loo kusoo bedelnay u tartamayaasha shaqaalaha hay-adda qaranka dadka naafada ah waxa uu noqonayaa tartan furan iyada oo la raacayo shuruucda dalka shaqaalaynta, mudnaan gaar ahna la siinayo dadka naafada ah. Waxaanu kusoo kabnay qodobkaas oonu ku darnay oonu leenahay waalidka haya caruurta naafada ah, soo jeedinta waxaa iska lahaa xildhibaanada. Waalidiinta haya caruurta dadka naafada ah ama caruurta haya waalid naafa ah, haddii ay buuxiyaan shuruudda shaqaalaysiinta
waxay yeelan doonaan mudnaan gaar ah kadib marka tartanka iyo imtixaanka ay soo galaan. Qodobka saddex iyo tobnaan waxa weeye hantida ayuu ka hadlayaa. Hantida guurtada iyo maguurtada ee horay u lahaan jireen hay-adihii u adeegi jiray dadka naafada ah ama goobihii sida khaaska ah loogu yaqaano adeega dadka naafada ah. Hantidaas waxaa lagu wareejinayaa amba mid dib loogu siinaya, loogu talagalay hay-adda ay xilkeedu markii xilkeedu kusay xilkeedu ugu gudato. Qodobkan meeshaan xoogaa muran bay dhalisay, laakiin waan kala saarayaa qodobka labaatanaad iyo qodobka labaatanaad iyo qodobka saddex iyo tobnaad isku ekaanshahooda. Wixii hanti dowladeed ahaa ee guurto ama maguurto ahaa ee loogu adeegi jiray dadka naafada ah kuma jirto baanu soo qaadanay si aan u caddayno qodobkan waxa uu leeyahay la soo celiyo. Kuma jirto wixii hanti ah ee ay hadda haystaan hanti ah ay lahaan jireen amaba hadda ay gaar u leeyihiin dad naafa ah, iskaashatooyin ama aba ururo ururo dadka naafada ah, hay-ado hadday ka heleen iyo cid kale hadday ka heleen saboorta ah oo maxaa dadka naafada ay hadda ku shaqaystaan ay leeyihiin hantida dib loo celinayo ma ku jirto. Qodobka toban iyo toddobaad farqadiisa labaad waa la tirtiray. Qodobka labaatanaad wuxuu sheegayaa isagana sharciga iyo xeer kasta oo aan la socon karin ama ka soo horjeeda sharcigan waa la baabi'iyey. Waxaana hay-adda dadka naafada ah markuu sharcigan dhaqan galo yeelanaysaa maamul iyo matalaa dadka naafada ah. Sharci hore ma jirin. Sharci iyo xeer kasta oo aan la socon karin ama ka soo horjeeda xeerkan waa la baabi'iyey. Waxaana hay-adda qaranka dadka naafada ah marka uu xeerkaani dhaqan galo yeelanaysaa mas-uuliyiin iyo madax u adeegta dadka naafada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya qodobka toban toddobaad farqadiisa labaad qodobka labaatanaad farqadiisa labaad ee ugu dambeeya hantida asaga la ka hadlaya wuxuu leeyahay muxuu ahaa hanti kasta guurto ama maguurto oo horay loo siiyey ama lagu wareejiyey qayb ka mid ah dadka naafada waxaa loo aqoonsanayaa inay ka dhexayso dadka naafada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulkeedana markuu sharcigan dhaqan galo waxaa yeelanaya hay-adda dadka naafada. Hanti kasta sidaan ayaanu u qornay qodobka, hanti kasta oo dowladeed oo guurto ama maguurto ah oo loogu adeegi jiray dadka naafada ah waxaa yeelanaya maamulkeeda hay-adda dadka naafada markuu sharcigan dhaqan galo. Hadday jireen kuleejooyin amba sentaro amba xarumo amba dhul sidaa dowladdu ay leedahay waxaa yeelan doona dadka naafada ah ayaa yeelan doona si ay adeegyadooda iyo danahooda gaarka ah ay ugu samaystaan hadeerna loogu hawlgalo. Mudanayaal, mudane guddoomiye mudanayaal, waxaan si xushmadi ku jirta u codsanaynaa haddaan anagu ku hadlayo codka iyo magaca guddiga xaquuqul insaanka in xeerkan muxuu ahaa la baasgareeyo maanta oo la gudbiyo. Sida aad ogtihiin waxaa uu sii mari doonaa muxuu ahaa guddiga xaquuqul insaanka ee aqalka sare. Sidoo kaleeto waxaa jirtay 3 December waxay ku beegan tahay maalinta naafada adduunka, maalintaasna waxaanu jeclaan lahayn in la helo xeerkan oo maaragtay ka soo gudbay aqalka sare uu madaxweynuhu saxiixo naafaduna ay halkaas ay ka gudagasho shaqooyinkii iyo maarag ay muddada baahida u qabeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka codsanayaa waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.